السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكبر دين سلام يا دمن تيم بملكستا إيمل وبوادني دا كجوكتان وأنا كتونة إذا دا دي أتفر بدن بواحي يقول هاي محلاس عن رنتي دا دوقع مصن تدوس هاللو إذا رنتي نور تحالة دمك حساسية عن كاسو كلا نقطة ما عركتي كوراتو إن إن هالكي وربو تلاتي دو حبا بوك لغا سودح سارة يموك دقال بالغا فاهمية marka xaaladu markay bilowmatay bilowgay in fiiriyo yar soo toobay oo aan leeyahay ma aragtay ummadu nolol bay u baahan tahay ummadu waxay tahay inay dee naftooda ay iyagu xor noqdaan iyagu ay naftooda xukumaan bay u baahan yihiin qalb la qaatay qalbi u fahmay aniguna marka leeyahay nolol baa loo baahan yahay dadan nolol baa loo baahan yahay dhammaantiin baa ugu yiri nolol baa loo baahan yahay marka fiiriyogii marka arkay dadka in qalad fahmeen xaaladuna aad iyo aad u xumayd waan delete gareeyay ماشي نوع كسارة المرة ما نكون صراحة نسير حالة بساسي بعد ما كورا ما مرايت كودنا مرايتا مسوان كدينا كودنا مسوان كدينا كودنا مسوان كدينا اوكي حالة دي لاس عانت كسو نقو انا قو حدي انا بيني ينكي قال حالة دي لاس عانت كتاقر هنتي waxaanu arkaa inay arin aad iyo aad xun oo gurcan ay tahay oo fool xun ay tahay why the reason why horan sheego waxaan idin bini'aadamka ilaahay xor baa laga dhigaa dadka lama cabuuriyo dadka madaxa liskagama taago aabaha iyo hooyada may dhalin gurigiinni ma joogaan ku shaqayn waayaan jaariyada kuma aha dadkan waa dad waaweyn bini'aadamka ilaahay haddii aad isku daydid inaad tiradid waxa anigu doonayo uu sameeyo aniga qanaxaya no way wanniyo biyo kulul baa afka lagaaga shubayaa yonniyo wax alaaliyo wax ilaahaya lagaaga shubayaa kuuskaga lagaaga shubaya binaadamka marka waxay ma aragtay waxaan iyo wax kasii daran ayaa meesha yada marka anigu hore flashan bay usoo noqonaya online mrayad markaan xidhigada intaas leeyahay marka anigu hore ayaan u sheegay waxaan idhi magaalada hargeysa dadkii magaalada hargeysa joogay waa haday aan dirc yaro blog iska qaataan dadba xarreeya blog buu qaatay hayaay cirku eegay uu riyooday hayaay baanay balbalne ayaa la lahaa marka eeg ummadu ma aragtay xor ha ahaataan leey ummadu xor ka dhiga nascaanood gudaheeda haddii calan bluga iyo calan yalowa iyo calan greena ay doonayaan ummadaasi inay ku qaadato dee xor bay yihiin miya qof reeska ma hortaagi kahor qofna ma odhan kara kana qaadan kana qaadan aan waxaan unaa ummadda madaxooda u fasaxa xor ka dhiga wax alaaliyo waxaa dadan sameeya dhe markaa ummaddu iyadaa dhisay garanaysa dee wixii u wanaagsan iyo wixii u xun ilaa bilaadanka ilaa adduunka aad u madkeeni hooyadaana may dhaleen mafahantay eelaas caanood waxaanu leenaa wadin garab taagan nahay xor baa tihiin noloshiin xor baa u tihiin magaaladiin iyo deegaankiin xor baa u tihiin whatever you want to do xor baa u tihiin bini aadan xoraa tihiin adiga xoraa adduunka tibaadeen xornimona ku dhaqman idin leenahay qof idin xukumi kara iyo qof idin oran kara halka soo fadhiisa waxaa sameeyey ma jirto adduunkan waxaa sanduuqyada lagu soo dhigaa lagu yirahdaa foot waxaa lagu yirahdaa dadku inay xor yihiin qof kastaaba isagoo maskaxdiisii caqli qabto dee taama inuu wuxuu doonayo ku rito oo foot kareeyo ayaa adduunkan ma aragta qof la yirahdo you must do that lama arag marka waxaan ilaahay qoryahan hargeysa xukuma hargeysa jooga muuse muuse ma aragtay muuse ma aragtay de muuse adduunkii baqa muuse maxaan ku leeyahay magacyo badan adduunku waa qariftay xaaladda maanta taaganahay taa ka mas-uula ma fahantay iyo inta kula shaqaynaysa inta kugu xeeran baa ka mas-uula anigu waa inkaar meesha la fariisiyey weeyaan inkaar soo loo soo diray ummadda somaliland loo soo diray kursiga la fariisiyey weeyaan muuse waa inkaaran yahay abaar buu qabaa muuse meeshuu fadhiisto wataa durtay shantiisdano uu fadhiyey wataa durtay saa kula daadantay adinka arka laascaanadu adinka arka marka runtii hel laascaanadu waxaan idinku leeyahay doorta aynu oonu iska kicinay cadowgii hayaa iyo waxa joojiyay hortade cadow meesha ma fadhiyin dad soomaaliyeed yacni adinkii unbaa dee maaragtay dama anugu ma beliif karaysin dad shisheeyey oo meelaha kale ka imaday inay idinla fadhiyeen laakiin dee intiinu un laakiin se kale ma qof baa ahayd inu midna caalinka inuu sitay midna kanu sitay siyaasadiinni baa kala dadoonay laakiin maxaadiyadu qosla wax kala hayaa kicinay cadowgii idoorkii maxaaleen dabacayuun kiciya dabacayuun eri idoor hadday waxbada idinla joogto si wadahadal lagu dhammayn karo iyo bini aadan isfahmi karaa
إني أمضي ماشي كل ما تو أرتو ما أنيك خلط ممنوع بيلاتها نفط بناء آذن كاي مركي بحي دمان يسوى قالي إلهي أدوك وحو كان بناء آذن أي أبو قانسا بناء آذن إنو ماشي يدا أكو بحو بكوسف وضا هذا الإدد بيس فهمي واي يكال السياسات بانوناي كنت وحنو عركا خلط بانو عركا مفهير لاسي أنا دو حن ليهي وإن دحديني وضا حالله أم عالم بلوغا قاتها أما مدي الله قاتها أما مدي دين كار قاتها أما كي أهرو محيط ولسي دي تين قاتها وحد دون تان قاتها أولا كي سيورت بالجوجية دقال كا يديك قبانايا أنا دي كسو علي دقال يديك قبتو ببهني دين وحو بانتين إنا مستقبل كينا بساتانو مقال دين هاقا تساتانو وضا شقاي ساتانو نولار سمي ساتان باو بانتين نو فانتين إنتي إدوري نتشوبتين سوبي إريا نغب حاكو دا مقالا بحيزة تشوبة.